وركا نجا سو غاريا مقالة دا كسمايا ايا الشيقية ان ما انت هالكاسيا لغو دور تسدع الحمرو دا كم اندغن دونا قل كاساريا برلمان كا سوماليا ايما تلا يا مامنو كا جنبلان سيدا وربحنت نوكو يغي وريها يغا مقالة دا كسمايا سابر هونستي xubnaha ha aqalka sare ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya qaybta ay Jubaland ka heshay oo ay tiradoodu gaaraysay 8 xubnood ayna u tartamayeen 17 musharax ayaa waxa ay maanta doorashadoodu ka dhacday magaalada Tanigsmaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose kooramka baarlamaanka Jubaland ee codka bixiyay oo tiradoodu gaaraysay 67 xildhibaan ayaa waxa ay doorteen 8 xubnood ee aqalka sare oo matalaysay Jubaland markii ay soo dhamaatay doorashada 8 xubnood ee aqalka sare dawladda federaalka Soomaaliya oo matali doonta dawlad goboleedka Jubaland ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Jubaland Sheikh Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed shaqadii aan ku jiray awood iyo xiilo aan leenahay kuma dhamaanin Ilaahay baan nagu saaciday xiilo iyo qowo aan leenahay kuma dhamaanin Ilaahaygaas aan mahadinaynaa saaniyan waxaan u mahadcelinayaa oo aan rabaa mahad ballaaran in aan awood u mariyo xildhibaanada sharafta leh ee Jubaland oo tan iyo maanta fadhiyay oo u fadhiyay u dhabar adeegay ummadooda ay wakiilada ka yihiin inay u shaqeeyaan si hufan ay ugu shaqeeyaan xilkooda gubashadoodii baan insha allah ku mahadinayaa waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa dadweynihii ayagana joogay halkan oo natiijada sugaayay iyo musharaciinta iyaga natiijadooda sugaayay intaba waa mahadcelinayaa insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaa kaloo mahadgaar leh ciidamada amniga ee goobtan amnigeeda sugaayay iyo guud ahaan Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo hadda ay doorashadan ka dhacayso iyagana aad iyo aad baan u mahadcelinayaa maalinta dhaartana waalidiin soo sheegi doonaa musharaciintii ku guulaysatayna insha allahu waxaan leenahay waan u duceynaynaa garabkiina allah galo ummadiina insha allahu waa idin dooratay kuwii xilkooda ka soo dhalaalilaya idin ka dhigo shirkana waa noo xiran yahay aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyn madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku guuleystay xubinka noqoshada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya u matali doonta dowlad goboleedka Jubaland oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa ka warbixiyay dareenkiisa ku aadan iyo sidoo kale isbeddelka uu doonayo inuu ku soo kordhiyo dalka mudane ku soo dhowow telefishinka Somali Cable adigoo ka faa'iidaysanaya fursadahan qaaliga ah aad iyo aad u mahadsantiin waa dhowahay bal waxaad ka warantaa dareenka ku aadan sida maanta aad ugu soo baxday codka caqlabiyadda leh bismillaahir rahmaan raxiim telefishinka Somali Cable wa salaamahaya sidaan telefishinada horba u salaamahayay waxaan idinka mahadcelinayaa shaqada aad qabanayseen aad u tagnaydeen ee filintariga ahaa aad baan idinka mahadcelinayaa taasna macnaheedu waxa weeye inaad u shaqeynaysaan dalkiina iyo dadkiina haddaan usoo dhaco doorashadii maanta waxay ahayd doorasho aad iyo aad muxuu ahaa u fiican bay ahayd waxay bilaabatay 9 subaxnimo waxayna dhamaatay 5 galabnimo doorashadu sidaba horena waa u sheegay haddana waa sheegaya waxa weeye waa nasiib weeye waa calaf weeye waa qadar weeye waxa la yahay marka waa wada guuleysanay inta la doortayna waa guuleysteen inta la doorana waa guuleysteen oo macnaheedu muxuu yahay waxa loo shaqeynahay waa ummadda Soomaaliyeed weeye shalay markaan hadlaynay ayaan muxuu ahaa khudbadayda waxaa ku jirtay waxaan u ordayna ama u socod duubayno waa xil xilkuna waa amaano amaanuduna waa culus tahay waxaa diiday cirka iyo dhulka iyo buuraha diiday shalana waa sheegnay waana ayad qur-aan ah haddana waa ku celinaynaa waxaa qaada bini aadamka markay qaadahayaanna si fudud oo farxaday ku qaadahayaan laakiin arrin aad iyo aad u adag weeye ilaahay waxaan ka baryhayaa inuu xilkaas maanta aniga iyo saaxiibadey loo doortay inuu nagu ceeb asturo ilaahay ka baryhayaa dadweynaha reer Jubaland ee telefishinka iga daawanayana meel kastoo joogtaan hambalyada aadna u hambalyeynaysaan waa idin ku hambalyeynaynaaye inaad noo soo duceysaan baan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa anigu saad la socotaanba waxaan ka shaqeynahayay dowlad goboleedka Jubaland baa waxaan ka ahaa madaxweyne ku-xigeen waxaan ka shaqeyn jiray waa la yaqaanaa kow waxaan ka shaqeyn jiray dib u heshiisiin laba waxaan ka shaqeyn jiray amni saddex waxaan ka shaqeyn jiray ummadda Soomaaliyeed inaan isu keeno tii baan meesheeda ka sii wadahay haddii la yiraahdo waxaa kaloo dheeri ah
wixii aan ka shaqeynayay si ka sabaha ahaatee waa doorashadii ugu horeysay ee ka dhacday maamul goboleedka Jubaland tan iyo markii dibadda loo aasay maamulka Jubaland doorashadaas oo lagu doortay xubnaha aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya uga mid noqon doona dawlad goboleedka Jubaland Saabir Abdul Qadir Rasmi Saabir Honesty Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Kismaayo